kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhowaada wararkii dunida oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe ee telefishinka star ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah maxamed muuse jaamac haldoor qodobada warka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa waxa uu dhaliilay go'aankii xukuumadda somaliland ay ku taageertay cashuur kordhintii ay samaysay shirkadda dp wall dhanka kale xisbiga mucaaridka ah ee ucid ayaa waxa uu ka hadlay dhismayaal ay sheegeen inay si sharci darro ah uga socdaan magaalada caasimadda ah ee hargeysa booliiska somalilan ayaa waxa uu soo qabtay maandooriyaha loo yaqaano khamriga wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dalka zimbabwe ayaa waxaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah